ما شاء الله هو تسوق قرتنا طبعا قرب انو كدبي سي هوغا بايد شادني مدبو وانت صبحك ما شاء الله ولا لا تمام اي حرتك ما تصور ديرات عادي هي حال هيا والله دي كل ما انت ومالين قارو استيسنو معاشقين ترى قارو اه هي دي واحد نصلها فريموي يا دبالك كلا دوان معاشقين تو معاشقين تو ديرتي واو دونك شو دوينينا ما دام معاشقين تو دوني سنه فريم كلا دوان اد لو وداك ثانك يو براد عبد الرحمن وهان كوغو بلاوي ولو انا كو دوينين او انن هورو سوقني او ماسن تاي محي اديكا مالتن 40 فبراير وكاغا دغانتا ورتي ماسن تاي مانت ديكو ليوا مالين كميدا مالما يلهي سو دجيي لكن مالين كارو كو خسن كو استيسن بيشي كالغايلكا محاريستا لمانياشا يا حيا وكلو بدن هدو كسيودا شيكيسنين ادياك وات هاي عبد الحانو حسها يا جعيلك بخي كو كلا دوينه ست جعيلك لو سو كوبي كرا مالو كليا لو خسا الله اكبر ورده ما سنت هاي waxaan yar jeclaan lahaa de kulan shaashaasi faafayn badan bay u baahantay ka hor hadan fariisana qaybta dambeeyay barnaamijka iga raal lahaa maadaama kidinka kugu horaysteeyo waa tahay Cabdi Raxmaan anoo bal su'aashii hore daba socdo walow su'aalaha aanu de kidinka kugu soo bilownay hadana aan iska sii gudagalna barnaamijkeenni su'aashii hore ka daba tagayay in ku weydiiyay Cabdi Raxmaan oo waa maxay farqiga u dhaxeeya jacaylka iyo xiisaha waa ma tahay warda Aamin Axmed runtii farqiga ama waxa uu dhaxeeyaa xiisaha iyo jacaylka hadii aan isku dayo falanqayntiisa sida fikirkayga ah anigu aaminsanahay shakhsiyan jacaylku uu ka qoto dheer yahay xiisaha uu ka mugwayn yahay uu ka facwayn yahay waanu ka dareen weeye kana baxad weyn yahay halka xiisuhu yahay aragti gaaban oo noqon karo waa gacan ku rimis aan aran karo meel sawsi badan inaan gaarsiisnayn xiisaha waxa suuragal ah jacaylada xiisaha ku bilaabmay inay ugu dambeyn kul dhamaadaan habaan munaasib ahayn jacaylku uu ka mugweeyay uu ka baxad weeyay waanu ka faahfaahsanayay xiisaha marka loo eego intaasan anigu fikirahan aaminsanahay tusaalahaan haddii aan ku siiyo waa wax maalmo kooban soconaya xiiso jacaylkuna laga yaabo haddii dhinacyadiisa kala duwan iyo hababkiisa gaarka ah la maro inuu waaro u dheeraado waa marka lagu wada joogo nidaam hab saxan oo is waafaqsan waa maadsanta waa tahay inoo ku sii soconayna su'aalaheena kaalin noocee ah buu ka qaataa xiriirka muddada dheer qaatay lamaanayaasha yareynta khilaafaadkooda oo maadsanta warda dekale xiriirka haduu muddo dheer socdo iyo haduu muddo gaaban socdaba macnaa waxa sameynaya waa isfahanka labada qof waayo waxa istoortay ee xiriirkan ka dhaxaya waa laba qof oo muhiim oo muqaddas ah labada qof in xiriirkooda muddo dheer socdana sabab uun baa jirta daruuf uun baa jirta deewaayahanna kale daruuf iyo nolol kama dhamaato tusaale ahaan daruufaha sababi kara waxa kamida dhaqaale la'aan oo ma dhaqaale yaraan baa jirta qofkiin waxbarasho ku jiro kala jirta oo labada qof dhowrnayaan fursado gaar ah iyo dana gaar ah marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay fikirkayga hadii aan warda ka hadlo aan sheego uun hadii danaha gaarkeen soo sheegay in la xiriiriyo mooyaane duruufo kale iyo caqabado kale inuu ku noqonayo ma aaminsan waayo waxa uu xiriir ka dhaxay waa labada qof ee markaa wada jooga ee muqaddaska ah ee waajibka isku arag ah inba midba midka kale uu la qaato farxad iyo naruro iyo tamashleey waa tahay Cabdi Raxmaan maadaama tahay qoraad u daayay bal intii aad wax qoreysay ama aad bulshada ku dhex jirtay sheekooyinkii kugu la yaab ka badnaa maxay ahaayeen walaasha qisooyin badan iyo sheekooyin badan oo qoraa jira ama waxyaabo badan oo goobjo ka soo ahaa shakhsiyan bal mid ka mid ah qisooyinkii kugu la yaab ka badnaa nolosha intii aan ku jiray badweynta mucaashaqeynta baan kula wadaagayaa wiilal aan saaxiibahay baa aad iigu sheekeyay markaan isku dhownahay wuxuu iga waramay marka kalkaa uu iga waramay inaanu aad u rabay oo aad u jeclaa oo aad u qadarinay oo ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacayl iyo naxariis aad u ballaaran ay ka dhaxaysay laakiin iyadu mar walba gaabis yahay dimadu mar walba la jaarbay yahay la daris bayahay waana xiiseynaysay waana rabtay xabi gulay ka badan ninkaas markuu ii sheekeyay ama aan ka dhex arkay sheekadiisa waxa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid ah aad u wada hadleen aad bay
koolka uu isugu dheeraadan inay u wada sheekaystaan oo waqti u wada qaataan. Waxaa kala dhigan xilliyada kala barhka habeenkii ah bay kala dhigan. Markaa iyadoo u sheegtay safar ah inay magaalada ka yar baxayso, ay meel kale yar qabanayso, runtii aada buu isagu uga warwarsan buu dee niyad ahaan iyo qalbi ahaanba uu ka fasaxayo uu aada iyadoo u dhibaya dheeritaanka ka dheeraaday. Haa, haddana waxaa dhacday waxyaabaa wiilkaasi iga waramay waxaa ugu muqadasisan oo ugu la yaabka badan la waxaa ka mid ahaa siday ula yar tahay. Waxaan ku tusayaa warda siday ula yar tahay inay iyadu baxdo oo ay tagto meelo kale qabato iyo isaga mugay u lahayd xilligaa marka miisaan la saaro. Waa wax aada dareen ahaan, caqli ahaan iyo cilmi ahaanba markaad u fiirsato uu shaqsiyan damiirkaagu ka dhiidhinaya waxyaabaha qaar. Waxyaabo badan iyo qisooyin badan oo aan gadaal ka soo wado oo hadday qormooy noqoto iyo hadday bugaag noqoto baan jecelahay inaan dib bulshada ula wadaago way jiraan. Marka wallaahi waxyaabaha ugu la yaaqa badan leen ka arkay waxaa ka mid ahaa dad badan oo cabanaya arrimaha ka cabanaya baa kow ka ahaa. Taan kula wadaagay oon jecelahay qaybaheeda kala duwan nama waqtiga iyo fursada qaaliga c b a v c ka faa'iidaysanaya inaan mar kale gadaal ugala wadaago. Waa mahadsanta. Waa tahay cabdiraxmaanoo bal maadaama inta badan dadku 14 February weliga ama bishan labaad 14-keeda waa maanta la xusa baa la dhahda ama maanta jacaylka adduunka. Maadaama maalin qura jacaylkii loo asteeyey ma kula tahayn hal maalin jacaylka lagu soo koobi karo? May, hal maalin jacaylka laguma soo koobi karo. Sababtaa lagu soo koobayna waxa weeye lamaano kastoo isjecel nolol dhabi ka dhexayso xidhiirkoodu qoto dheer yahay. Waxaan aaminsanay maalinkii curtay eebbaha awoodda badan soo dejiyaaba inay u tahay maalin farxad leh, naruuro leh, mug iyo miisaanaagtooda ay ka qoran tahay. Maalin keliya in lagu koobo macno samayn mayso. Jacaylku waa ka mug weynyah ka baaxad weyn yahay in lagu koobo maalin. Laakiin waxaa jira wax waliba dunida astaan bay leeyihin. 14 February astaan ahaan waa suuragal inaan loo arko oo alla kuma darnaaday wadannada reer galbeedka ay xusaan, dadka reer galbeedka ay xusaan oo laga soo minguuriyey. Laakiin jacaylku waxaan aaminsan inuu ka madax bannaan yahay hal maalin lagu koobo. Maalintii curataba inuu naruuro iyo barwaaqo iyo maalin cusuboo curdina inay iyaga u noqoto baan aaminsanahay. Marka laguma koobi karo maalin munaasibna maaha. Dabcan waqtigan imkeena ku jirno waxaaba soo baxay nin xaliya la yidhaahdo dalamaanayaashiiba aada u kala fogeynayo raggii odhan le yani haddaad gabadhi wax siisaan ama jeclaada ama ha jeclaalina wardee daanyeer baad ku noqonaysaane dumarka jara. Adiga fikir ahaan si kula muuqataa ninkaasi? Waa mahadsan tahay warda. Walaahi horta inkastoo aan jeclay ninkaa inaan ka hadla hawlihiisa oo waqti badan inaan geliyana aanan xiisaynayn macno weynna aanu ii sameynayn kolkii aan u fiirsaday waxaan u maleeyay un anigu shaqsiyan qofka ibni aadanka ah ama ninka raga waxaa suuragal ah inuu caqabad kala kulmo haweenka kolka xidhiirka leeyahay. Xidhiirkaasoo soo food saara qofka shaqsiyadiisa marka labada qof wax ka dhexeeyaan waxaa suuragal ah qofka inay duruufo iyo nolol gaara iyo waxyaabo kala duwan ku tagaan. Ninkaas nin caadifad hadlayan baan anigu arkaa runtii. Oo tiisa ka hadlayaan tii kale eegayn ma jirto. Wuxuu u turayo oo u danaynayo rag Soomaaliyeed ma jirto. Waan ku xidhanay waan daawadaa hal fikroon ku qanco ma arko, hal fikroon ka qaato ma arko, kuma qanco fikradiisa boqolkiiba boqol. Sababta aanan ugu qanci ma aha macnaheedu maaha inaan anigu imanka isaga wax ka sheegayo oo shaqsiyan isaga abaarayo fikirkiisa waan ku tixgelinayaa waana muhiim waa sidoo aaminsanyahay anna si baan aaminsanay. Isagu hadduu aaminsan yahay dumarka in la fogeeyo, isagu hadduu aaminsan yahay dumarka inaanay la soo dhaweysan, isagu hadduu aaminsan yahay dumarka in laga danaysto, isagu hadduu aaminsan yahay dumarka guurarka kala duwan soo maray ama daad inaanay munaasibnimo u ahayn haweennimo, fikirkaa ka duwan baan anigu aaminsan. Fikirkan aaminsan anigu waxa weeye ninka ragi hadduu helo haweenay daacad u jecel, ilaalisa, dar yeesha, ka fikirta, koolkooliso isaga keli ku ah, waxaan aaminsan inuu haysto hooyo labaad. Hooyo labaad inaad heshaa maaha wax fudud. Hooyo labaad inaad heshaa maaha wax sahlan. Waad ka dareemi kartaa ujeedkaygu halku deeranyahay. Fikirka isagu halka ka aaminsanay anigu taasan aaminsanahay.
marka farqi weyn baa labadeeda noo dhaxaya sababtoo ah waxaan anigu ogahay oon dareensanahay naruurada iyo nasteexada iyo wanaag iyo qiimahay mudayn haweenku waxaan ogahay quruxdan dunida taalla dhallaalka guud ee qurxinaya inay dumar yihiin waddo kasta iyo meel kasta inay awood u leeyihiin dumarku inay isbeddel sameeyaan ninka ragga waxaan aaminsanahay gabadhu inay taageeradiisa iyo dhiirigelintiisa inuu awood u leeyahay inuu noqdo ka ugu sarreeya ka ugu qanisan ka ugu saameynta badan ragga soomaaliyeed ama ragga caalamka marka waa sababtaan ku leeyahay waanan ugu aad ugu sii dheeraana inu ka hadlayn taasaa ka mida fikirkaygan anigu aaminsanahayn ayaana kaa ka a isaga arrinkiisaasun waxaan leeyahay maaha arrin uu tulaalo ah oo bulshada u turayo oo ragga soomaaliyeed u turayo laakiin aracaadi fadaysan isaga dhaafay waa qof dhaawac kasoo gaadhay umaan aaminsanahay xagga haween laakiin si kale inuu adeegsadaa malaaka qurux badneed maadaama inantu la dhalatay ay dhashay uu dhali doono course waa maasanta okay waad mahadsan tahay bal cabdiraxmaan waxaad noo sheegtaa ragga iyo dumarka inta badan dumarkaa lagu dhalilaa inay ballamaha jacaylka ka baxaan oo maxay taray imika sida qisaad nala wadaagayso kale oo maxay ay ka muuqatay inay gabadhu aada u dhayalsanaysa xagga ninka markaadu keebaad si leedahay way ballantaa ugu fiyaan ota ibni aadanku warday walaalay ma sinna qof kasta dabeecad gaara iyo habdhaqan gaara buu leeyahay lambar sagaal haddaan qoro adigu halka kasoo istaagto waa kuu sagaal anna waa ilix isku mid waxunbaa meesha ku qoran laakiin waxaa suuragala nimida inuu suu arko marka dumarka haween ragga tacadiya way jiraan way badan yihiin rag tacadiya dumarkana way jiraan waynu kasoo warramaynaa waa ugu horeeya waynu kasoo sheekeynaynay laakiin waxaa keliya muhiimadda iyo macnaha sameeya un waxaa weeye labada qof hadba siday isku fahmaan siday mudnaanta isku siiyaan iyo sida ay u wada jiraan una wada joogaan ununba muqadisa mar walba way ka suurtoobi kartaa dumarka inay ragga dhaawacaan raggana way ka suurtoobi kartaa waxaana sababu ah dee iminka tiknolojiyadan iyo waxyaabahan kale aadka loogu sii hormaray waa suuragala dadku inay wax badan ay dhayalsadaan wax badan ay fudeedsadaan marka labadaba uu ka iman karaa mid gaaroon dhaliilaya ma jiro ama aan odhanayo kaasaa sabab u ah way ka waa tahay cabdiraxmaan oo dee waxaa kaa muuqata inaad mucaashaq weyn tahay maadaamaad arrimihii jacaylka saasoo dhan u faalloynayso inagoo kusii soconayna walaal barnaamijkeenna bal iminka dee dunidu waa dunu iska casriya waa laisu wada bedel sidoo kale jacaylkuna wuxuu noqday mid casri ah oo la jaanqaadaya jiilkiisa adugu keebaad aaminsan tahay jacaylkii hore ee awowyaasheen hooyooyinkeen iyo kan hadda jiilkeenna taagan sadi warday qota jacaylkii hore iyo waayihii hore laysku doonan jiray ragga maanta joogan anigu ugu horeeyo haddii aanu jooginan awood umaanaan yeelanay inaanu maanta ka baxno sababtaan kuu sheegaya maanta waxaa laga cabanayaa gabadhu waa meherkii qaaliyaasi gabadhu sidan bay oo suragan laga cabanayo xaq iyo munaasib bay u leedahay xilligan aynu joognay teknolojiyadda hana qaaday ayaan aaminsan inay ka fursad ka fiican tahay kana fursad fiican tahay kana wanaagsan tahay kana fudud tahay xagga guurka marka loo eegayo sababtaan kuu sheegaya waagii hore xujo wax laysku siin jiray xujo ayaa laysku siin jiray laakiin iminka xujo lagugu siinaya ma jirto waa labada qof siday isku fahmaan iyo dhexdooda waxay isku afgartaan laakiin kamin awow kamin adeerka waa aad iyo aad baan aaminsanaya howlahaas inay jireen marka xujada dee runbaa fiicanaan uu kamaanaan soo baxnay haddaanu dhallinyarta sanadka maanta nahay ama si ragga sabanka jooga waayo waa dareemaysaa majority ahaan iyo minority ahaanba waa mahadsanta waa tahay cabdiraxmaan maadaamaad hore u qortay buugga nataaqa jacaylo dabca ka sheekeynaya jacayl kala dhantaalan ama jacayl guuldaraystay oo kale hadda ma isleedahay ama ma soo wadaaba buug ka sheekeynayo baraadhaha jacaylka maadaamaad mucaashaqa sanad ka tahay waa mahadsan tahay walaalo qiimo badan waxaa muhiima uun wixii dadka dhib ku hayo in wax laga qoro hadba xaaladda taagan unbaa muhiima oo muqadasa sababtan badanka waxaan wax uga qoraana waxa weeye uun waxaan u baahanay inaan dadka toosiyo waxaan u baahanay dhalinta inaan toosiyo waxaan u baahanay mucaashaqiinta inaan toosiyo waxaan u baahanay qof kasta dabiirkiisu nool yahay oo xore u soo jeeda inaan toosiyo saxo intii awooddayda anoon aaminsanay inaan ka aqoon badanahay laakiin ka aaminsan inaan
kaga way aragsanahay waaye badan aan haadir iyo goobjoog waa wa muqaddas waana muhiim tamaanta taagan inuu ka hadlo oo munaasibo macna weyn sameeyaysa taasan waa arkaan ugu waajib ama sax teeda kale runtii debug hore oo uu jiray hadda laakiin buug kale oo waayo badan ka sheekeynaya oo rag iyo dumarba iyo dhalinyar ahaanba xilliga da-dayda iyo wixii la simaawniba ay ku jiraan iyo cid kastoo xiiseynaysaba buug baan insha allah dhowaan rajaynaya inaan soo saaro aan ugu magac daray damacyo dareen tama kacaawad ka dhadhansanaysa damacyo dareen macno weyn inuu kuu sameynayo soomaalidana damacyo dareenku midna kama dhammaad iyo dadkeeda iyo dhalinteennaba waa muqadas waana muhiim marka insha allah kasii hor dhici maayo waxaan jeclahay waqtigeeda inaan dee la sugo si aan ugu dekeeyo waqtigeeda iyo sharaxaadiisa gaarka waa tahay maadaama cabdiraxmaan oo dhanka saad iminka noga dhawaajisay buugaad soo wada damacyo dareena horena aad uga qortay jacayl ma la odhan karaa jacaylkii cabdiraxmaan buu ku dhex nooliyo maadaamaad mucaashaqiinta un ka sheekeynayso wallaahi maay warday sababtoo dad igaga sii aqoon badan baa jira dad igaga sii fiican baa jira kaliyan waxaan sheegaya waa xogun oo waxaan arkay waxaan u soo taagnaa oo wax layga sheekeeyey oo waxaan qaab maskaxeed iyo sawir maskaxeed aan sal guurayn aan ku hayo dad igaga aqoon badan baa jira dad igaga waaya aragsan baa jira dad igaga fiican baa jira laakiin awood aanu lahayn ku dhac ay ku dhacay kusoo bandhigaa tan aaminsanaa taasa waa tahay ugu dambeyntii ama guntii gunaanadkii barnaamijkiinu joognaa waxay tahay fariintaad bulshada ku daawanaysa sidoo kale mucaashaqiinta kula socota dhammaanba qaybaha kala duwan ee daawadayaasha aad u diraysaa waa mahadsan tahay warde aamiin axmed aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ee qiimaha leh qaayaha leh aad ii hurtay aad isiisay runtii taasina waa wax weyn waxaa sabab u ah eebaha awoodda badan ee koonkan goglay arwaxaha kala duwan ee aadka u kale qiimaha badan lena ina geliyey baa mahad u sugnaatay marka kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada tv-ga codka bariga africa ee gaasinkiisa iyo weliba howlwadeennadiisana waan u mahadcelinayaa waxaan sidoo kale halkan fariin uga dirayaa dhammaan codkastoo muuqaygu gaadhayo horta ugu horeyn qaybta mucaashaqiinta aan ku horeeye cid kastoo maanta haysata cid nolosha ku wehelisa waxaan fariin u diri lahaa fursad aad u weyn oo dahabi aad haysata aad qofkaa kaga samaysan karto wax kasta adigu aad rabto wanaag ixtiraam kalgacayl naxariis kalsooni midnimo wadajir waa fursada dadka kala dheerta ninka ragga fariin baa faraya waxaan leeyahay haddii aad haysato haweenay daacad kuu jecel ku ilaalisa kaa fikirta garabkaagana ah qab ama xidhiidhada ka dhexeeya ama guri wada jooga waxaan aaminsanay inaad haysatood nasiib u heshay hooyo labaad hooyo labaad inaad heshaa maaha wax fudud oo hawl yar oo sahlo oo si fudud lagu helay bushaaradan dhab u diraya ragga waxa weeye waa bushaarada haweenkana waxaan leeyahay ninka ragga wuxuu qiimo leeyahay intaad la jirto eed la joogto ee araggaagii dhiirigelintaadu shidaal u tahay intaa intaasaan kaga baxayaa dee dhammaantiina caashaqa ku dikeeya waan leeyahay ma jirtaa cid si gaara aad u salaamaysaa waxaan salaamaya dhammaan akhyaarteedii asxaabahayga kala duwan meel kasta joogaan reer nairobi asxaabteeda reer nairobi aad baan u salaamayaa asxaabteeda reer uganda oo farayare iyo bakar cali nuur iyo rag badan oo uganda degan oo caawiye iyo rag badan baa reer uganda aan isku ahayn baan halka ka salaamayaa khayaarteedii reer muqdishona halkan waan ka salaamayaa iyagana si gaaran u salaamayaa kuwaygii dhammaan soomaali meel ay joogto si gaaran un wada salaamayaa waxaan kala jeclan lahaa halka inaan si gaara uga salaamo nimaan aada asxaabu nahay oo aad ii dhiirigeliya aan aada u jeclahay runtii oo muxtarima ehlo cibaado ah abwaana mufikir garasho dheera ninkaasi runtii waa nin markasta igu dhiirigeliya waxyaabahan anigu idila soo hor fadhiisto ka tv ahaan ka institution ahaan codkayguna meel dheer gaadhana wax badan qayb ka ah ama dareenadu ninkaasi ku sugan yahay aan ka cabir qaato ama isagu wuxuu igu kordhiya ha noqotee ninkaasaan halkaan si gaar uga salaamaya oo ibraahim cabdi ibraahim la dhahaa ashqaraar ku magac dheer oo nin sugan yahan oo mug iyo miisaan ay leeyihiin heesihiisa iyo tixihiisuba ibraahimow aad baa ku salaamay waxaan leeyahay walaalka ibraahim oo la sii kaftamayaay waradikiiyo jacaylku soo kala bax
وأد بيشكو هيا وكده حيا دجال وين بكده حيا إبراهيم يعشقك أشغرار يعشقك خصوصا لو بحام بالله سجارة كسلمة وتعيد أولين تسعين كسر قبل جمين دونا برنامج كاره أو نديك ديارنا معلومه عن مدام أي تاي معلومه لود بلدجو فردي فبراير قا أحمان تجعل كدون ككسر دني يردو سياب كده دوغنا يود بلدجان أما بقف كستابة وحصا برنامج كاي أنا دكتور مرتقدني عبد الرحمن صمدون وأه هو اللي أدو ده يرسل لورهان تاني تبدأ كفا الله ضاري ما هتشعلك صدق الله والله صعدتان بكل دمانتين وحلقة يا وين والله قرن إنسان وطين تسي أنا داود الكوسو قبل جبين دونا وأدو بستع على إسماعيل يصدق كله إنجنير محمد عبد الشكور إنتين برنامج كم برنامج يلا مدد بقول كل مننا وحنا دكتور جتة جنر دمانتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.